iyada oo duruufo adag lagu jiro isla markaana aan ogsoonahay waajibka gaarka ah ee naga saaran in aan doorashooyinku ku dhacaan waqtigoodii waxaan qaadanay tallaabooyin ku qotoma hirgelinta heshiiska 17-kii Sebtembar 2020. Si loo fuliyo heshiiskaasi waxaan qaadanay tallaabooyin muhiim u ah qabsoomidda doorashooyinka labada aqal annaga oo magacaabnay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal guddiga maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo guddiga xallinta khilaafaadka la tashiyo ballaaran kadib waxaa noo suurta gashay magacaabista guddiyada doorashooyinka heer federaal kuwa dowlad goboleed inta heshiisku dhigayo iyo ay xukuumadda magacaabdo kuwa maamulaya doorashooyinka Somaliland banaadiriga iyo guddiga xallinta khilaafaadka xukuumaddu waxay kaloo dejisay qorshaha amniga doorashooyinka iyo miisaaniyaddii loogu talagalay in lagu fududeeyo habsami u socodka doorashooyinka waxyaabahaas oo idil waxay muujinayaan sida aysan marnaba xukuumaddeedu uga gaabin in dalka hore loo dhaqaajiyo la xoojiyo dhaqanka dimuqraadiyadda ee aan ku heshiinay lana joogteeyo dhaqanka qori isku dhiibka ah ee ay soomaalidu heshiis ku tahay xildhibaanada sharafta leh mudanayaali marwooyin 6-dii bishan Februari waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu idin faahfaahiyey dadaalladii ay dowladda federaalku ku gashay in ay waddanka ka qabsoomaan doorashooyin xilligoodii ku qabsooma isla markaana uu idinla socosiiyey tanaasulaadkii iyo dulqaadkii ay dowladdu muujisay si ay u qanciso cid kasta oo wax tabanaysa sidaad la socotaan aniga iyo xubno ka mid ah xukuumaddeeda waxaan safarro shaqo ku tagnay dowlad goboleedyada qaarkood annagoo kulamo la tashiya la yeelanay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada koonfur galbeed puntland galmudug qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo hoggaanka bulshada rayidka kulankii ugu dambeeyey ee samareeb 4 madaxweynaha jamhuuriyadda ra-iisul wasaaraha madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir waxay ku bixiyeen dadaal aan la soo koobi karin iyadoo ay dowladda federaalku ay ka muujisay tanaasulaad badan waxyaabihii laysku hayay haddaba waxaa laga maarmayn in si daacad ah looga wada xaajoodo caqabadaha ku horgudban hirgelinta heshiiska doorashooyinka ee la gaaray 17-kii Sebtembar 2020. Xildhibaanada sharafta leh mudanayaali marwooyin waxaan soo dhaweynayaa dadaallada lagu doonayo in isfaham buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka anigoo xoojinaya shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda in la qabto 15-ka bishan Februari ugu dambeyn waxaan shacabka soomaaliyeed u sheegayaa hore ayaan doorashooyin u soo qabsannay innaga oo intaan ka itaaliyar maanta waxaan haysannaa dhammaan aqoontii kartidii niyaddii aan doorasho ku geli lahayn sida aan hortiina hore uga ballanqaaday waxaan u taaganahay hirgelin doorasho xor iyo xalaal ah xukuumad ahaan waxaa waajib shaqo naga saaran yahay hirgelinta doorasho hufan xalaal ah la isla wada ogol yahay waxaan hortiina ummadda soomaaliyeed uga caddaynayaa inaan u taaganahay hirgelinta doorashada iyo inaan wixii caqabada ah aynu horyaalla ka wareejino fududayno cidda u xil saaran u madax bannaanaato awood siino guddiyada doorashada iyo hay-adaha kale ee shaqada ku leh waxaan ku dardaarmayaa isku duubni walaalayaashay soomaalida iskaashi wada shaqayn wanaagsan waxaan ku dardaarmayaa idinkala dardaarmayaa walaalahay xildhibaanada ah in qof kasta oo muwaadin ah kaalintiisa ka qaato marxaladan kala guurka ah Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel app-ka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.